dehaya iyagu waxay dhaahdeen berger waxa la raga rag waxay dumarka been baa lagu soo xirageliyaa maxaa la yidhaahdaa waxa runa waa lagu dhaqaa laakiin raggiina waxay dhaahdeen iminka dumarkii makeup inagu soo xirageliyaan wejigoodii oo saxana waa nagu dhaqaan waa taay aad bay u maadsan yihiin khadka telefoonada waan hakinayaa waxaan jeclahay su-aasha labaad ee dhallinyarada toddobaadkan nagala qayb qaadatay bal iyagana inaan idin daawasiyo daawasha wanaagsan kanaan taaganahay waa xaafadda Islii dabcan toddobaadkiiba hal mar ayaan barnaamijka England show aan ku soo qaadanaa dhallinyarada su-aalaan weydiinaa sida kalena qofkii su-aasha ka jawaabay isaguna abaalmarin buu leeyahay weliba lacag halkan inantani waabuu soo diyaargar wata aniga iga horeysi walaal khadiijoy soo dhawow haye England waa ku salaamay warta kulankaaga aada ugu faraxsanahay marka su-aashay weydiin rabtaa qofka waxa uu arkay ugu farxadda badan adduunka aniga or qof walba maya macnaha su-aashan waa su-aal dadko dhan ka dhexaysa ya lacag ugu jecel yahay qofka inuu arko saa u malaynayo taasaan leeyahay ma aqan wallaahi caafimaad caafimaad maya caafimaadka waa la wada jecel yahay waxaan ku yidhi qofka farxadda iyo caafimaadka waa kala nooc mogtahay waxa ugu caafimaad badan waxa ugu farxad badan kolay ani mid aan ka hadlaya qaas ahaantayda hadaan dhaha haa caafimaad wanaagsan lacagna way imaanaysaa markaas ninka caafimaad haya wakaa way way wanaagsan magaca horta adigu magaca haa RTN my just I want to your full name England NTV okay NTV ma sifana RTN en marka aqliga yar aan kaashado waxyaalo fara badan laakin mid kaliya qabso hadii la yiraado ilmaha dhashay ayaa noqon kara oridada ayaa noqon karta arus marka aad tahay aqalka wada joogtaan ha farxad wanaagsan weeye ha gabar sidaad oo kale u qurux badan inoo arko waa oo waqti la qaato noloshiisa qof waxay ugu farxad badan soo maa gabar qurux badan oo adi camal inoo waqti la qaato un waay wax kale maa ya asal baa tahay waayahay sharxaad noo baan waxaan rabaa inaad asiijido kaliya anigu waxay ugu farxadda badan oo aan arki karo waxay tahay qofaan muddo jeclaa oo aan arko qofaan muddo jeclaa aan waay aan arkay adoo meel maraya anoo meel maray waa ray taas waa run taas waa adiga laakiin bini aadanka ilaahay markaan ku hadalo maxaa ay qofka waxa ugu farxadda badan uu markaa indhaha saaro waa bini aadanka aniga maskaxdaada lagu wiilo mataana inay dhalato su-aal waay way wadwaasaxay waxaan ku yidhi ilaa hadda maarta waxaan ka hadlayaa qofka bini aadanka amaad aragtay laba wiillaahay ku siiye weliba toban walaal ha ku siiye macnaha qofka bini aadanka waxa ugu farxadda badan uu arko baan kuyihi dadka oo dhan markaa aan laga hadlayaxdaadaan rabaa su-aasha inaa isku daydaan rabaa waa su-aal dadka ka dhexaysa generaala wax walba aa dhici kara mogta oo waxa ku farxda laakiin waxa ugu farxadida badan waxawaaye qofka ama uu arko ama uu niyeysto ama inuu janno galo ama inuu adigu wuxuu ku farxa arko intaa waa muhiimadd marka maxaan sheegaa wey waaban ku weydiiy waa kugu soo celinay waxaa ugu farxad badan qofkii inuu indhaha saaro laba qof oo laba wiilo mataana camal u dhalatay labaasa ugu farxad badan waxaa waa koo bireyday inan baa yidhi aad maskaxdaada isticmaala mayda aniga maskaxda isticmaala soma aniga wixii niyadii jeceshanka hadlaa soomaaliga waa yacnii laba adiga waxaad jeceshahay ugu farxad badan waxaa waaye adiga waxaad jeceshahay waa sax ilaahay mataanaha kusoo waxay mataanaan maanta na haystaa idhigayso waxaan ku yidhi waxaa su-aashana dadkoo dhan bay ka dhexaysaa maskaxdaada rabaa inaad dib u raacdid waxaa ugu farxad badan yacni adigoo meel badan maraysa xeeba oo dhaheshid maxaa leeyahay midka webigii xaarka micnaha liberiga xaarkiis inay heshid oo kale ugu farxad liberiga xaarkiis oo kale ina heshid ugu farxad badan ama aa heshid liberiga xaarkiis inaad heshid markaa maxaa lagu qabanaya baa yihiin waa dee waa dheemo soma markaa dheemo ina heshaa ugu farxad badan waa lwaa farxad badana uu arko indhihiisa saaro waxaa ugu farxad badan ani aan jecelahay soomaha niyaddayda yacni waxaan markii aan niyadda ii dhisan tahay oo aad iyo aad qalbiga uu ii dhisan yahay niyaddayda wixii aan rabaan aan helo
انت ان ها واصح الهي نيتها كو دسمر ول بحي نو دسناته ان ما خا ليرهدا بني ادنك جنرال وي سؤالشن ددكو ربي كدحيسا مسخخله مركا استعمال ما خا سليده با قفكه او اركه او فرحت بدن وها ارك يعني او فرحت بدن ارك انا عرورتيده دح جوجه او في سنه هي حاسكي يا عرورتيده مركا انت وان جعل انا نولل في عن كنولاد adiga waa ku fahmayay adiga waxay haytay yani su'aashan ma dartay abaalmarin baa lagu bixinay adduunka dhan bay ka dhaxaysaa dadko dhan maskaxdaada bini aadankan kuuriya adiga inta aba ilaahay ku aqbalo maqbuulan kuuri laakiin bini aadanka maskaxdaasi ba su'aashaas markuu qofku dhasho oo weynaado markuu qofku dhasho oo weynaado wuxuu jecel yahay ma weydiin ay weydiinaysaa adiga markuu arko waxa ugu farxad badan oo indhaha saaro waxa ugu farxad badan indhaha saara ana arurteed arkay waxa isku liwaan jacalay wax walba oo su'aashi kale ma ogi waay sheegay oo aniga waxa jacalay lahay gabar quruxoon oo quruxoon oo quruxoon oo adiga amalay ha adiga waa isfahanay wa ma santa ilaahay ku siiyee su'aashani ma adragtay waa bini aadanka moogtay horta ma fahmaysan waa ku fahmay bas dadii fahantay su'aashani waa su'aal bini aadanka general moogtay سؤال ترى على مكتئ مركب القياس مسكح بني آدم كان كول مركب دشان واحد كل ما جري واو كوشة فت ميت كل ما جري كست أباي ده وق مركب هلو فرحة بنية وكا هاي سؤال شو معنا وال ما أنت عدد كبرنا نسفهمين مسمى حالة سؤال شو إذا دافسون وروح نكولي سؤال شو مكودين كرا سؤال شو هو سؤال أبى المرة جود لقو بحنايو qof markuu isoo dhasho oo weynaado caadi noqdo waxa ugu farxad badan bini aadanka yaa bini aadanka misaaniga kaliya horta aniga kaliya iska warqab bini aadanka badanaa ma ku badnii ay waxa ugu farxad badan marka weeyay aabe aan nolaa taasi ugu farxad badan hogana marka xaska yaala taasi ugu farxad badan aan guursaday qofka bini aadanka waxa uu helo oo ugu farxad badan waa nolol iyo amni adoo meel amni iyo meel nolol la u joogna ka waran ya wax su'aashan ma adragtay dadku maanta waa fahmi la yihiin qofka moogtay wuxuu haysto waa qof walba inuu wax meenagsan ku farxo oo jecel yahay moogtay laakiin waxan ku qofku waxa indhaha saar waxa ugu horeeyay ugu farxad badan bal hadalka dib u raacmise aanan la fahmin maan waxa ugu horeeyay ugu farxad badan oo arko نعم بل وعي هذه المحاضرة تكون غفر حد بنا إن ده صارت يا وحنا نركي النبض ويوفع بقى نركه ويوفر حد بنا مركا لقسي تقول نبض عسو مبواس يا إقلا ما أنت عديقا ويا غلط كوا حقاك مركا الله بعد ما أنك يقول رسعون له يفر من أنفرحه وقلبي يغلب كفرحه قبل لا أغرح دبضنا ولا شيء أرتاح يومي marka labaadna Soomaalidu silci isku heesay iska deeso hay soolaashada waa ma santay way ha Soomaalidu waxa soo sheegay kale moqti aan arintaydaas oo kooda jecelay taago kaliya ma aha nana ku jecelan meesha ma taagna anigu laakiin xiniyan la soo baxayo waan cadeystay jecelkan ku qabe wallahi waraan bilay geel yahay xumaleeday way to horto waxa ugu farxad badan baad ka sheekeynaysa qofta bulaadaka waxa ugu farxad badan maalinka uu dhashay waaba dhashay maalkaas markuu dhasho waa cabaadaya adduunka uu arkaya waa ugu horeeya laakiin maalinka wuxuu ugu farxad badan gabar yar oo mataqaanahay wanaagsan maalinta uu helo oo habeenkii uu mataqaanahay oo guriga uu la sii gaaray gabadha u sheeg su'aasha waxa waayo waxa ugu farxad badan hadii kara markuu guursado wallahi riyad